Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa cashir ku saabsan maxaa la yidhaahdaa terminalka ama command line-ka. Waa maxay terminal? Terminal waxa weeyaan waa sida computerkaaga aad u control lahayd adiga oo isticmaalaya qoraal. Terminalku wuxuu ka dhaqso badan yahay waxa loo yaqaano GUI ama graphical user interface, kaas oo ah yani waxaad arkaysid maaragtay markaad isticmaalaysid folderada aad caadi indhahaaga ugu arkaysid oo kale ayuu ka dhaqso badan yahay. Terminalka waxaad isticmaali kartaa, wuxuu kuu sahlayaa inaad isticmaasho commands powerful ah. Badanaa serverada oo maaragtay applicationada lagu deploy gareeyo ama lagu shubto oo kale waxay isticmaalaan commands. Laba nooc ayaa jirta, Windows iyo Unix. Windowska waxaa loo yaqaanaa command prompt. Waxaa jira nooc kale oo maaragtay ka casrisan oo maaragtay oo Windowga uu leeyahay oo maaragtay PowerShell la yidhaahdo oo casri ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qayb la dhaho Unix operating system ama kuwa nooca operating systemka Unix la yidhaahdo ee ku shaqeeya. Waxaa kamid ah Mac oo kale, Mac oo kale, Linux baa kamid ah. Waxay isticmaalaan terminal. Commandska aan arki doono waxaa kamid ah waxyaabahan hadda aad arkaysaan oo kale sida pwd, lscd, tilde, lscp, mv, qaybahaas oo dhan ayaa waxyaabahan oo kale ayaa kamid ah. Marka bal aan hadda fiirino maxaa la yidhaahdaa aan terminalkeena fiirino. Git bash ayaan isticmaalayaa oo ah maaragtay nooc maxaa la dhahaa waa Windows laakiin wuxuu leeyahay commandska oo maaragtay oo Unix oo kale ama Linux. Okay. Marka hadda haddii aan dhahno pwd ama working directory wakaas yani hadda folderkan ku jira weeyaan. Folderkan maxaa ku jira darabtiin ogaatay ls ayaad leedahay, faylasha ku jira dhan intaad ogaatid faylashaas oo dhan ayaa ku jira. Hadda aad rabtid inaad hadda nadiifisid oo kale ama aad waxaan oo dhan iska masaxdid, waxaad leedahay clear command ayaa isticmaalaysaa. kaas hadda halkuu nooga soo bilaabaya wixii oo dhan iyo maaragtay blank nooga dhigay. Marka waxaa jira oo kale wax la yidhaahdo cd ama change directory. Waa sida folder aad maaragtay u kala wareegi lahayd oo kale ama folderkaaga aad bedeli lahayd oo kale folderadaada. Marka haddaan dhahno cd to desktop, folderka hadda waxaan ku jiraa desktopka ayaan ku jiraa. Marka waxaa kaloo fiirin karnaa hadda desktopka waxyaabaha iigu jira oo kale ls ayaan leenahay. Haddaad rabtid kaba soo qaado kale folder ku sii jira desktop kale haddaan rabo inaan galo waxaan leeyahay cd to checkbox iska dheh ama checkbox. Haddaan rabo inaan desktopka dib ugu laabto oo kale waxaan leeyahay cd ... waxa weeyaan waa hal tallaabo dib u noqo. Hadda desktopka iyo dib noogu celiyay. Kaba soo qaado haddaan hadda rabno inaan folder samaysano oo kale waxaan leenahay mkdir kabacdi folderkan samaynayna magaciisa waxaan iska leenahay tijaabo.
marka hadda folderki waan sameynay haddaad rabtid inaad folderkaaga oo kale aad kusii sameysid faylal waxaad leedahay touch kaba soo qaad waxaad leedahay index.html oo kale .html waa hadda marka folderkii aan sameynay haddaad rabtid inaan galno oo kale aan rabno waxaan leenahay cd to tijaabo markana haddaan rabno faylasha ku jira oo kale aan rabno inaan fiirino waxaan leenahay ls waxbaan khalday waxay ahayd markii inaan folderka annagoo ku jira tijaabo inaan sameeyo ahayd kii html kii waxaan leenahay touch index.html marka hadda haddaan ls dhahno halkaa fayl ayaa ku jira oo ah kii aan hadda sameynay marka haddaan rabno folderkan hadda inaan iska masaxno oo kale ama iska delete garayno waxaan leenahay rm haddaan dhahno andhadan aan dhahno tijaabo markaas wuu diidayaa laakiin waxaad samayn kartaa waxaan leenahay rm sababta u diidaya waxa weeyaan folderku ma marno oo waxbaa ku jira markuu folderka wax ku jiro oo kale waxaad samayn kartaa rm dash baad leedahay r oo taagan recursive f oo force u taagan yani ku qasab waxa la wuxuu doonaa waa qasabku masaxo kale weeyaan waxa weeyaan tijaabo marka hadda uu delete gareeyay marka haddaan hadda aan dib ugu laabano desktop oo kale aan dhahno ls faylkii marka tijaabaha kuma jiro waa kan u masaxmay marka haddaad rabtid folder oo maran haddaad rabtid inaad delete garaysid sidoo kale folder aan sameyno maran iska dheh cd to maran marka haddaan folderkan rabno aan waxba ku jirin oo kale inaan iska delete garayno waxaan leenahay rm keliyada maran dheh wuu diiday kan hataa aan raacin karnaa rm r bas ah ft aan ka reebno baadaan dhahno waxaan samayn karaa cd to desktop kabacdi ama desktop hadda ku jiraa soo ma ls dheh marka filekan sameyno markaas halkaas ayuu ku jiraa marka haddaan rmt isticmaalo rm hadda waa inuu shaqeeyaa weli waa diidan yahay okay waxaad samayn kartaa rm dash r adan maran marka hadduu yaalay markaysa waxma soo saaray markuu ogolaado oo kale sax yahay waxba kuma soo saaray markaas waa ogolay bay ka dhigan tahay aan iska kala garayno
marka cp oo kale markaad rabtid file inaad file kale ku koobiyeyso oo kale waxaad leedahay cp file 1 dot text haddana fileka labaad ee rabtid inaad koobiye gareysa ayaad sameynaysaa file 2 dot text iyo filekii aad maaragtay ku koobi gareynaysay ama iska dheh fileka file jira maaha sababta waxaan u baahnaa inaan file sameyno jaabi cd2 jaabi touch ama kana folder kale kusoo sameyn karnaa test iska dheh okay marka kana file ku sameyno marka touch dot text marka haddaan isku dayn inaan maaragtay aan koobiyeyno cp file text dot file 1 txt kaas haddaba uu koobi gareeyey marka haddana iska delete gareyno folderka waxaa la yidhaahdaa folderka waxaa la yidhaahdaa rm kan kale si aan delete gareyno waa aan dib u baxno ama kor u baxno kan waxaan leenahay rm rf jaabi